waxaan u soo wareegayaa ambaasador cabdisalaam xaaji axmed liibaan oo muddo lixdan sano ka badan ambaasador soo aha. Ambaasador, sida senatarka iyo wasiirkaba ay ka hadleen, doorka nabaddu bulshada qayb wanaagsan ayay ka geli karaan. Nabadina waxay imaan kartaa markii ay kalsooni timaado. Haddaba sidee kor loogu qaadi karaa kalsoonida bulshada? Kalsoonida bulshada sidee kor loogu qaadi karaa? Raggii iga horreeyey intii aan ka bartay baa ka badan baan umaleyn waxaan ku fakarahay. Waxa weeye, horta inta halkan fadhida qof qof uma sheegi karo iyo darajo darajo. Waxaan leeyahay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ansaxee anigu lixdan sano ambaasador ma ahayn, lixdan sano iyo laba maalmood waxaan ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda intaan uun dee ahaa madaxda sare. Waa 40 sano. Marka sida saaxiibkeen yiri hoggaamiyuhu xariiriyuhu, ma aan ahayn lixdanka sano ama safiirku waa bilaabine, iskoolis baan ahaa meel hoose ka soo bilaabay oo kor u socday. Wixii aan ku socdayna waxay ahaayeen nidaam jira oo socdo oo qofku markuu shaqeeyo fiican yahay, dad unbaa u fakarayay oo degaarsiinayay meeshu mudan yahay, ama dad waxyaqaan baa laga hoos shaqayn jiray oo halkaasaad wixii aad ka baratay ninka iyo wixii aad taqayn baa laisku darayo, saasaa qof walba ku socon jiray. Maanta dhibaatada jirto oo duurka laga wada yimid ma ay ahayn arrinta, shaqaaluhu saas ma ahayn. Haddaan usoo noqdo kelmadda ay weydiisay, doorka waxay ahayd iyo wicoli su-aashaadu waxay ahayd sidee kor loogu qaadi karaa kalsoonida bulshada? Waa mahadsan tahay. Kalsoonida bulshada waxaa kor loogu qaadi karaa arrimo badan oo aan halkan ka sheegayno. Hadda waad aragtaan doorka uu ciyaaray ninka aan u malaynayo inuu asagu dhisay oo leeyahay meeshaan fadhino iyo beerta iyo waxa halkan yaalla. Ninkaasi doorka uu ciyaaray oo uu ku kordhiyey degmadan qof soo galay maalintaa dhimid waxaa layslahaa Community Nation-ka halkan markii la arkay siduu u samaysan tahay. Marka haddaan tii aanan ka bixin mawduuca bulshada waxa wax kor loogu qaadi karaa, waxa bulshadu waa kala duwan tahay. Bulsho ay bulsho ma tahay maaha. Dadka magaalada u badan ama jooga ama wax bartay si sahlan baa kor loogu qaadi karaayo. Haddaba kor bay u qaadan tahay. Intaaniba waa isjeceshahay, waa isku muxuboodeen, waa israbaan, wax dhibaata ma filayaan oo kala dhexgala. Laakiin taas waxay markaa qaadideedu ku taraysaa dadku ganacsatay leeyihiin ganacsiga oo isdhaafa, sidii uu sheegay wasiirku, tacliinta oo laisweydaarsado, dhallinyarada oo isku milanta oo meel kasoo wada jeesta, reer magaalku wax weyn ma qabee. Waxaa dhibaatadu ka taagan tahay bulshadii waxa weeye dadka miyiga degan oo xoolaha kala dhaca oo la sheegay meeshay tagaan ba inay god ka qotaan oo biyo ku kaydsadaan. Dadkaas iyagaa xishoodku kuma badna. Waa tii la yidhi yaa maxaa dadka qaarna u xishoodaa qaarna u xishoon waaya. Waxa weeye qofka shaqsiga xishoonhaya waa qof og in waagu beri doono oo wixii uu falo oo xun beri subax la ogaan doono. Marka bulshada kor u qaadideedu waxaa ka mid a ganacsiga oo isdhaafa, maalgashiga, dhiirigelinta guurka oo wixii soomaalidu dhaqan u lahayd ku kala xishoon jirtay, waa seedi iyo abti iyo dumaashi iyo sodo aan laisku xadgudbi jirin. Marka maantay waxaa noo yaal waxaa ugu badan inaanu tababarno
oo wax ka dhaadhicino dadka miyiga dego xoolaha leh. Waxaan halkan u fadhinay oo la kala gurahayay dadka sameeyay, dadka magaalada uma badna. Soddon sano ka hor ayaa caasimadii lagu kala cararay markii mashaakilku ka dhacay. Dadkii kala qaxay oo nimbo meel u qaxay dhinac faa'iiday ka dhaleen oo magaalooyin baa abuurmay. Dhinacna waxaa dhacday dadkii inuu xishoodkii ku yaraaday oo in istaqaanimo meel u baxsato u guurtay. Beelaha halkan ku heshiiyey oo isugu yimid oo walaalaha ah waxaan anugu soo jeedinayaa inay ganacsiga iyo booqashooyinka bulshada inay isdhaafsadaan, dhallinyaraduna meel wada marto, reer miyiga loo heshiiyo in loo tago oo af luuqadda ay garanayaan lagula hadlo, oo ah inay cabsadaan oo ka baqaan dowladday ka baqaan dowladdiina hadda askarta noo ah. Waxaa noo ah odayaasha culimaadiinka oo maanta ah tiirka taagan, oo ama wax laga maqlahayo ama sida daacadda wax u sheegaya oo u hadlahaya, halkaana sababay in la isugu yimaado oo lagu xaajaysto. Marka waxa weeye culimaadiinka iyo reer magaalku iyay u kala harin. Hawsha ugu adag waxa weeye ninkaa geela iyo xoolaha daba jooga oo geedaha jarahaya oo godadka qodahaya barkadaha dhisahaya, halkaasay fidnadu ka bilaabanaysaa. Reer magaalkii iyo beelaysigiina waxay ku qasbanaanahayaan inay rasaas u gadaan oo asaga masaariif u diraan, oo gacan bay ku leeyihiin wax ay ka dhigeysa ma wadi karo. Haddaan dhinac kale sheego, anugu waa noo weyn baan gaalkacay imid leega ka jirtay, rag baa ka soo geli jiray. Waxaan anagu markii dan aan leenahay aan u tagi jirno u dacwoon jirno xildhibaan noo ahaa nin aan u malaynahayo inuu deegaankan ka soo jeeda, la oran jiray Sugulle Maxamed. Waan oran jiray reer gaalkacyaan nahay maadaama uu kursiga ku fadhiyey, sidaasuu wax nagula dooni jiray oo aanu dacwadeeda u gudbin jirnay. Marka leegadu dee madaxba waxay qori jireen liis wax kastaa ku saleeyeen, dadku wuxuu aaminsanaa xildhibaanka gobolkaa ka yimid ayaa wax kuu qabanahaya. Maantana waxaa xaqalku maray waad arkaysaan. Gabdhaha iyagu 30 sano oo dhibaatadu dhacdo la kala haajiray, dadka wax isku haya oo wax koriya oo nabadda ka shaqeeya oo qoyska hayay ayay ahaayeen. Hadda waa tii la yidhi 300 meelha loogu xiro. Waxaan maqlay inay wax ka badan mudan yihiin oo ay tartamaan oo ragga la tartamaan, waayo ragga waa laga jecel yahay intooda badan, wax muuqday qabteen. Marka annagu haddaan nahay reer mudug si kalaha loo kala baxo ama Puntland ha lagu sheego ama galmudug ha la yidhaahdo, reer mudug haddaan nahay reer isaga dhow derisku oo derisa oo isyaqaan aqoonta ay isku leeyihiin odayaashu iyo culummadu, anigaa la cajibay. Qofnimba nin buu yaqaan, waxbaa la kala sheeganayaa, wuxuu leeyahy hebel hebel ha layga celiyo, hebel hebel baa gardaran. Marka culummadaanu ka codsanaynaa inay dhammaystiraan hawshay bilaabeen, waysan tan kaliya ku ekayn, dhinacyada kalena ay la aadaan. Annaguna aanu ka shaqayno dhallinyarada iyagoo ku mahadsan midnimadooda iyo waxay muujiyeen, haddana waa in laga shaqeeyaa guurka, waa in la dhiirigeliyaa guurka, oo dhallinyarada ruuxoodu kuwii xagga ka yimid gaalkacyana aysan la tegin gacan maran, kuwa halkan joogaana wax ka dhigta.